مناسبة دانو هاي نميد بلانو بقران هنان كده دعيتانو ها مسي هرسرا لوسو اغاسمي ايا هبين كي حالي كقبسون تي مغالا ده هرگيسا غاراها نهوتيل كاكا وچيد كا مناسبة دان ايا هاي نميد ايكا تشن ايا مستقبل كود سياسة ديد بلوين توغار عمر اي هبر يونيس بيشان وكمي دا بيلاها دغا قبالا دا توغرير مرودي چه يدان مرير وحانا كولان كا بلاران كا سو قيب غلايا قويان كا هال دور كا دان يرادا وايل كا وحقرات كا haweenka iyo xilibaanka beesha ku metela golaha wakiilada Soomaaliland ugu horeyntiiba waxa hadalkay ba furay isla markaana halkaas ka hadlay xiliban Cabdi Kareen Aadan Cali shirkan maanta waxa inta badan soo abaabulay oo na soo dhiri galiyay oo naga codsaday dhamaan dhalinyaradeena mutaalimiinta iyo qoyahankeena reer Hargeysa gaar ahaan iyo gobolada ku nool iyo hableheena sharafta badan oo maanta u faaideen una guntan sidii wadankan uu horumarkii u qalmay iyo isbeddelkii uu rabay uu gaari lahaa codkiina waanu maqalay hadaa dhalinyarada tihiin hableheena sharafta badan codkiina waanu maqalay hadaa tihiin waayeelka taariikhiyahanka ee weli in badan soo jiray ee og wadankan wixii loo soo maray iyo wadankan turunjirooyinku soo maray iyo meesha uu socdo waanu maqalay codkiina waanu ogolahay inaanu ku shaqeyno waxa jecelshihiin waa waxa noo doorateen soo caawa maydaan oran xildhibaanka ayaa nagu matala masiirka siyaasadeed anigu cid aan dhisayo mayla dhisaysaan halka aan wado mayla wadaysaan isbeddelkan doonaya mayla doonaysaan wanaagaan rabo mayla rabtaan Soomaaliland oo sidaa ka codsanaysaan Soomaaliland iyo dhammaan dadka sharafta leh ee wadankan inala leh ee inala midka ee walaalaheena waxbayna wada doonaynaa dad isku mid ah baynu nahay xisbiyadan iyo waxaan waa platform shaqo oo siyaasadeed laakiin walaalnimadeena way jirtaa weligeedna way jiraysaa soo caanka maaha waxa weesha u dana ayaa waxa saaca u dana baa weesha u dana wadankan isbeddel buu maanta u baahan yahay taameenan isku raacsanayn dawladdii hore ka wanaagsan buu baahay waan iga sheegay soo isku ma raacsanin waxaan anigu maanta diyaar u ahay oo halkan ka ballan qaaday waxaan halkan ka ballan qaadayaa oo aan idinka sheegayaa in aad sidaa jeceshihiin aan ku shaqeynayo inaan dhisayo murashaxa madaxweyne ee xisbiga wadani Dr. Maxamed Cabdullaahi Ciiro ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagaga dhawaaqay qodobadii ka soo baxay shirkaasi kulanka aqoonyahanka haldoorka haweenka iyo dhalinyarada ee beesha Ugaadh Cumar warmurtiyeed 5 bisha Juun 2022 waxa shir ballaaran oo wada tashi ah oo isugu yimaadeen aqoonyahanka haldoorka haweenka iyo qaybaha kale ee reerku iyo xildhibaanka golaha wakiilada ee beesha kulankaas oo ka qabsoomay caasimadda Hargeysa kuna taariikhaysan 5 bisha 6aad 2024 shirka wada tashiga waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku xusan taageerida qaranimada iyo madax banaanida Soomaaliland beeshu waxa ay si buuxda u taageersan tahay madax banaanida wadajirka iyo qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo aaminsan iyo midnimada iyo wadajirka inay lafdhabar u tahay qaranimada 2 adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida beeshu waxa ay adkeynaysaa ilaalinta nabadgelyada xasiloonida iyo wada noolaanshaha bulshada meel kastoo ay joogaan iyadoo soo jeedinaysa dhammaan qaybaha bulshadu in la ilaaliyo wadajirka iyo nabadda Soomaaliland 3 bogaadin beeshu waxa ay bogaadinaysaa in khilaafkii siyaasiga ahaa laga gudbay dalkuna doorasho u jihaystay waxa aanay ugu baaqayaan dhinacyada siyaasadda iyo guud ahaan bulshada reer Soomaaliland in lagu galo ololaha doorashada bila xanaf ah lagana fogaado wixii bulshada kala fogeynaya beeshu waxa ay si adag uga digaysaa in waqtiga xasaasiga ah la abuuro khilaaf hor leh oo kale 4 jihaynta iyo jaangooynta siyaasadda aqoonyahanka
هالدورك هواينك دلين يرادا يدامان قيبها رير وحا اي سياس وحا سياسة دا كمتلا حلبانك قولها وكيلة دا مدانة عبدكرين آدن علي إساقا ايانا اللوغة دنبينيا شن دورشوينك بيشو مركي اي عرقتي مهيمدة يمنانتا اي دورشوينك وليهين امنيقا دقالها يحسلوني دا دالك waxa ay si buuxda u cadeynaysa in ay aqoon in aqooyanka haldoorka haweenka burbajoogta ay hore u garab taagnaayeen haddana garab taagan yihiin isla mar ahaantaana ay dhisayaan musharaxa madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa ee Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo Maxamed Ambassador Maxamed Cabdi Cali soo jeedin aqoonyahanka haldoorka haweenka iyo dhalinyarada beeshu waxa ay xasuusinaysaa madax dhaqameedka oo uu suldaanku ugu horeeyo in la dardar geliyo qabanqaabada shirki uu reerku ku ballansanaa 10 bisha 7aad 2024 degmada Harasheer si looga baaqsado dib u dhac kale alaa mahadle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom محمل وحي الكود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقو اللهين وغوشي وإشا بليك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سو قشو قرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سو حديد نمبركا قابن 121